taliyaha guud ee ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland General Cabdullaahi Fadal Iimaan oo safar shaqo ku yimid magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa saaka kormeer ku soo gala bixiyay taliska qaybta booliska saldhigyada iyo rugaha ciidanka booliska ee magaalada Ceergabo waxana taliyuhu intii kormeerkiisa ku guda jiray warbixino halkaas kaga dhageystay taliyaha qaybta booliska oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska ee gobolka Sanaag intaa kadibna waxa uu taliyuhu saxaafadda uga warramay ujeedada socdaalkiisa uu gobolka ku yimid oo xusay inuu salka ku hayo xogogaalo noqoshada xaaladda guud ee ciidanka booliska ee gobolka Sanaag iyo baahiyahooda waxaanu taliyuhu intaasi ku daray inuu cagta dhigi doono dhammaanba saldhigyada booliska ee degmooyinka gobolka Sanaag saraakiisha qaybta gobolka Sanaag ee gacan taagan iyo baahda saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaadda islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim daniyeel idinka dhammaan kormeerkaygan waxa weeye gelid xaaladda guud ee ciidanka gobolka iyo gobollo kala soo mareyba la socodka kiisaska iyo xaaladda dhammaan guud ahaan ciidanka gobolku ku sugan yahay iyo in aan ka warhelo ka ee gobollada maadaama aan dhowaan xilka qabtay si aan ogaado wixii ay ciidanku sugan yihiin duruufaha islamarkaana aan ku wacyigeliyo dardargelinta hawsha nabadgelyada qaranka kolley waxaan soo maray gobollo badan oo soo rafalaan soo maray gobollada gobolka Sanaag oo kalena ceerafweyn iyo qaradaga iyo yagarmo sii marayaa si aan ogaado waxaanan ujeedadeygu weyna tahay inaan dhammaan ciidanka gobolka ee degmooyinka aan maro oo aan xaaladooda dhabta ogaado islamarkaana aan howlahooda ku wacyigeliyo hawsha qaranka iyo bulshada reer Soomaaliland ay u hayaan ciidanka booliiska safarkan taliyaha ayaa noqonaya kii ugu horreeyay gobolka ku yimaado tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay waa maxamuud maxamed xasan saraan ergaabo